محمد عبد الله فرماجو سان لوضا صعنو ومشرح مدحويني وحبا اقمدو وانا مشرحين تاكالا ايه حل كان اتاقن وحان اعدين يا ساد درتيد مشرح اياتهي جيسو يستاك سيدا مشرحين توكالي كرسيغان اترتن ساد درتيد عيدا مدى كما امر قادن كران وح امر اه نمسين كرو ما دام اودوني يوين اوهيادها ايا اوودها قرانكو اوغفا ايديستو مشرح نمديسا كنا بربوريا دولد نمدى هدي اوه يدنتيس شخصيغا تاسو اه وان بوبا اما وان بندا عقلي هشق ايو صوماليي اما سان رو هلييلو اما دلكان بربورينا ايادنا مشق اينيسو dadka wixii saaran doorashada waxaana aaminsanahay muddada hartay bishan December ka hartay aad ay muhiim u tahay waxaana aaminsanahay sharciga waa la socoteen annaga marka akhrisaan sharciga 17 September qodobka saddexaad wuxuu ka hadlayaa ilaalinta firaaq dastuuriga iyo wadanka uu ka dhaco taa markaa sababi karta in heerihii dastuuriga qaar ka mid a ay dumaan waddan jira oo calankiisii United Nationska uu suran yahay in heerihiisii dastuuriga ahaa oo siyaadada waddanka hayay ayadoon kuwo kala bedelin meesha ay ka baxaan waa ka taxdirnay waxaan soo saarnay sharcigii lagu ilaalin lahaa waxaana la bedelay hore loo bedelay qodob ka mid a qodobada dastuurka sharci number 30 wuu sii jiri doonaa ilaa baarlamanka 11aad laga dhaariyo waxaan aaminsanahay inta badan waa in la sheego wax wanaagsan waxaan aaminsanahay dowlad goboleedyada madaxdooda madaxweyneyaasha dowlad goboleedyada iyo wasaaraha inay shaqo wanaagsan qabteen oo ay dadaaleen duruufo waa iska jiraan ama dhaqaale ama duruufo kale oo farsamo waa iska jiri karaan doorashaha afgembi maya